ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa kormeer ku sameeyey qaabkay u socdaan dhismooyinka ku socda xarunta laanta ilaalinta canshuuraha xarunta hoggaanka ciidanka daraawiishta booliiska guriga martida ee jenaalka ahiye iyo taallada dhagaxtuur oo dib u dhis ballaran uu ku socdo taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa si isxilqaan ah ku dhisaya xarumaha laanta idalada canshuuraha xarunta hoggaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo guriga martida ee dugsiga taabarka ciidanka booliiska ee jiraalkaahiya uu yeelanayo iyadoo taliska asluubta soomaaliyeedna uu gacanta ku hayo dhismaha taallada dhagaxtuur oo heer gabangabaha maraysa islamarkana ay kusoo jiidanayso bilicda dhismaha lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa talisyada asluubta iyo booliiska ku bogaadiyey dib u dhiska dalka iyo gudashada waajibka ka saaran ka shaqaynta sugidda amniga dalka iyo dadka soomaaliyeed mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu xerada tababarka ciidanka booliiska soomaaliya jenaalka ahiyo ku booqday ciidamo loo diyaarinayo ama loo tababarayo qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta soomaaliyeed waxa uuna kula dardaarmay inay noqdaan kuwa wax badan kusoo kordhiya ciidanka marka ay dhammaystaan tababarkan ay hor yaalaan howlo waaweyn dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayo dardargelinta amniga caasimada oo lagu qabtay xarunta taliska qeybta guud ee gobolka banaadir ayna ka qeyb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo saraakiil kale waxaa caawa sharaf noo ah in ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed nagala soo qeybgalo kormeer guud oo lagu sameynayay mashaariicda socda ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ee horumarinta ah oan ka soo bilownay qeybta ilaalinta canshuuraha xarunta cusub ee loo dhisaya hoggaanka daraawiishta xarunta cusub ee loo dhisaya hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisaayo akademiyada jenaalkaahiye isla markaan indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada waxaa kaloo shir ra-iisul wasaaruhu nagala soo qeybgalay shir ka dhacay qeybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho